لكن هداينو داوونو صعب كان اينو تونو رجا ان غفديه اتسابنا ورقدي لو كان اي شابديان تاريخو ومعلن وخي وقتي منغستو دحاي وخي وقتي ملزينا ودحاي وحسيتي كدحاي وحليبان كدحاي وحجيشيه كدحاي وحقرسم كدحاي وحا كدحاي راسو وحا كدحاي جيشيه اوو دنبيسي غبدي الله نحرستي جويريا This don't happen accidental وحان اسكما دعان قلو بخول با كوچيرا قدلولو لغا سوغلا كوچيرا قدلولو لغا بحا كوچيرا ايدا ربطا اينا يمن جحابسو ميلا بدن ايا وحوغا فرنيا يسان هوري شاگي هدي good faith اما وناغ لربانا ميلا بدنو لغا سي انبقادي كرو ايا جيرا حتى ساكا وحان اغادي dadka tikreegu inaani kasi boodin wada heshiiskan sababtoo ah arinta human rights violation ka ama lagu xad gudbay xuquuqda insaanka iyo dadka la dilay iyo askartii xasuuqa geysatay waxa ku jira qodob ah transitional justice ama xaq soor iyo maxkamad geyn iyo ka heshiisiin iyo dib u eegis arimaha la isku hayay ayaa intaba ku jira arimahani marka Soomaali ahaan Soomaali galbeed waxay saameyn ku leeyahay meesha waxa heshiisay TPLF iyo Ethiopian Federal Government taariikhdu waa haga taariikhdu waxa kaliya ay ku sheegaysaa shalay maxaa dhacay maantana maxaa dhacaya rin hadaan wax isbedelin maxaa dhacaya taaso hadii marka aynu eegno isbedeladii Ethiopia ka soo dhacay oo ugu horeeyay Kii Mengistu Haile Mariam Kii Malasinawe Kii Haile Mariam iyo Abiy intaba madama qolkan ay dad Soomaali ku jiraan waxaan comfortably anigoo kalsooni weyn qaba aan oran karna in badan aan u baahneyn in la isku daaliyo tahliil la galo in aynu maanta xor u nahay xaqna u leenahay in aynu ku dhawaaqi karno xunshadii tiri kii hooyadii guursadaaba waa adeerkay inta isbedel ee soo dhacday dadka lama naasinaan wax yar waa laynoo tuurtuuray qanjir yar meel waa laynoo dhigay hilib la cunay oo laga tagay waan soo gaadnay laakiin dadka la simayo oo Ethiopia mar lama naasina dadadan ugu dambeeyay soo qaadan May 1991 markii Kohani iyo Paul Hens ay shirinayeen TPLF iyo EPRDF iyo EPLF wixii ogadeen National Liberation Front lagu sameeyay waan ogeyn in xataa laga dhageysan waayay hadaladoodii meeshii ay aan ku dambeynayna markii TPLF iyadoo madaxka EPRDF Ethiopia kala ay la heshiisay meeshaynu ku dambeynay deewaabad ogtihiin gobolkeenan wuxuu la mid yahay small apartheid system apartheid midab takoor kii South Africa ka dhisnaan jiray oo ka duwan laakiin qawaaniinta xukunta xiriirka innaga iyo Ethiopia naga dhaxeeya xiriirka shacabkeena Soomaaliyeed iyo shacabka inoo yimaada ee laynagu qasbay inay degaan deegaankeena xiriirka inaga dhaxeeya oo mar hadday jigjiga yimaadaan iyo wixii la mid ah aan la kala qaadin Ethiopian yihiin inaguna aynu nahay hyphenated Ethiopian Ethiopian laga shigsan yahay ama xariiq u dhaxeeya Ethiopian Somali Ethiopian ogadeen whatever you want to call it marka 91kii wax badanaysay ma keen bedelin dagaalkii ugu xumaana inagu inagu dhacay bimaacni isbedelku saameyntu keeno ayaynu ka hadlaynaa saaka kani muxuu keeni kara already isbedelka abi wuxuu inoo keenay isbedelkii TPLF ka saansaanteedii inaynu hadda ama EPRDF to bari saansaanteedii in durba aynu aragnay iyadoo ku xoogeyn kuwii hore waxa kamida within 4 years waxa city ka dhacay waxa liibaan ka dhacay waxa jigjiga ka dhacay waxa gursum ka dhacay waxa ka dhacay raaso waxa ka dhacay jigjiga oo ugu dambeeyay gabadhii Allahu naxariistii jeweeriya this don't happen accidental waxan iskama dhacaan af ingiriisiga waxa la yiraahdaa extraterritorial rights qofku marka uu meel gumaysiyo tagu xukuma sidii India oo kale sidii Shiinaha markuu u tagay reer galbeedku sidii Zaire markay Dutchku qabsadeen dadka la dilayo iyo dadka dilaya xiriirka ka dhaxeeya ayaa horta teenu qiyaaseysa marka ilaa imi ka saasanta aynu ku aragnay isbedelkii 2018 dhacay ma fiicna xasuuqiye yar yar oo isa soo taraya ku jira then 2019-91 geography aynu ku bilownay oo aan maalinta markii maabkii cusbaa uu soo baxay maqaal yar oo gaaban aan Ethiopian Review ku qoray on leeyahay you know maanta wixii ka dambeeyay dulkii Soomaaliyeed uu israacsan yahay 2004 qayb weyn bay EPRDF TPLF inaga la baxday waa markay ugu hagaagsanaayeen ay heshiiska weyn ahaayeen oo PDO iyo TPLF
isna fahmeen inay dalka wada xukumaan ama xaaladan laga yarshikiyey baa waxaynu noqonay kabashkii ciida loo qalay ama wankii loo qalayay maalinta ciida dhulkeennii ayaa la bixiyey big time. anigu waxaan u taagnaa markhaatina aan ka ahay ilaahayna i weydiin doonaa maalinta yowmalqiyaamaha cabdikariin duulane oon ag fadhiyo cabdirashiid duulane allah yrxam cabdikariin waa dhintay cabdirashiid duulane oon ag fadhiyo oo lasoo wacay oo laleeyahay ka takhallus baabili iyo ageerkeeda uu diidan yahay few days afterna waa laga qaaday jagadii dhulkiina waa la bixiyey inta nin kale la keenay. maanta gobolkeenii ugu shisheeyey ee tareenka aynu ku ilaashanaynay galbeed city iyona asabaale naga qaaday dowladda markay uu abiyi xoogii isku hubsaday inuu inta ugu badan haysto dadka ethoobiya taargetka ugu horreeya inagaa noqonay. tan labaad liibaan iyo jigjiga agaarkeeda dhibaatooyinkeeda waad ogtiin. saameynta haddaba uu nagu yeelan karo anu waxaan ka baqanayaa tii horoo kale inay nagu dhacdo in haddii la heshiiyo maadaama dad ajnabiya laynoo arko maadaama aynaan political institutions adag aynaan lahayn maadaama dowlad deegaanka inoo jirta maanta ay kuwii hore ka liidato isla markaana dadka meesha fadhiya ay wax kasta samaynayaan si ay kursigooda ficilka ku dhisan u ilaashadaan saameyntu waxay inagu noqon kartaa negative waa marka ethoobiya heshiiso sababtoo ah labada kooxood ee heshiinaya midna miciin inooma noqon taariikhiyan iyo wixii hore aynu soo aragnay haddana inay miciin inoo noqdaan wax ina tusaya ma hayno we don't see anything on the ground ama TPLF ha noqon alla ilaahay miciin waxaan moodi lahayno haddii meeshu dumi lahayd maanta oo intay la qabsado adsaaba civil warka la dhici lahaa oo lakala bixi lahaa taa waxaa laga yaabaa inaynu waxaynu goosan lahayn inkastoo taa qudheeda maadaama aadan urursanayn dhibtu ay kusoo gaari lahayd laakiin nidaamkan hadda soo noqday haddii sidan maanta aynu nahay aynu noqonno saameyn negatifa oo xun bay nagu yeelanaya wax wanaaga ma ka heli karnaa haddii wax isbedelaan inana aynu is ururino of course waxaynu ka heli karnaa wanaag. hadda miiska waxaa saaran in tigray dhulkoodii loogu celiyo si constitution ah oo sharciga ethoobiya waafaqsan maadaama markii dagaalku dhacay ku horow ay western tigray iyo raaya raacsanayd tigray hadhow ciddii dacwad ka qabta dacwaday ka qabi karto taa waxaa la mid a dhulkii 2004 laynaga qaaday innaba baarlamaanka ethoobiya ma ansixin innaba baarlamaanka ethoobiya ma ansixin rag uunbaa saxeexay sida hadda tan ay u wada saxeexayaan marka awood ma leenahay in miiska aan kusoo dhigno oon dhahno dib uhoshiishiinta iyo transitional justice ama xaqsuurka weyn ee ethoobiya lagu dabaalayo annaguna waxbaanu gocanaynaa laba arrimood baanu gocanaynaa intii isbedelkii e p r d f dhacay iyo tan hadda p p o e p r d f ka dhexe ka hoos dhalatay kow xasuuqii 2010 ilaa 2012-2014 gobollada hoose ee dalkeena gaadhay oo kan tigre ka yaraa laakiin xanuunkiisu lamid ahaa in chapter lanoo furo as part of the transitional justice ciddii annaga markaa wax noo geysatay iyo ciddaan u geysanayn la xisaabtamo taasi waa kow waayo weli maynaan bogsan gucashadan aad arkayso tafaariiqdan uu tafaariiqaysanayo madaxweyneheennu ogadan jeel iyo waxa ummadda uma hadlaye ficil buu hadlayaa laakiin waxaan rabnaa inuu maanta ka dhigo wixii ina gaadhay 2010 iyo agagaarkaas 2008 ilaa wixii ka dambeeyey in dowlad ahaan iyo ummad ahaan iyo odayadan iska qayliya un marka loo yeedho in maanta miiska aynu iyo intellectual ahaan in miiska aan soo dhignoon dhahno genocide ama crime war of against humanitieskiina gaadhay in iyana lagu daro qadiya taasi waa kow we have the right laakiin kartideed ma la iman karnaa wey dowlad ahaan iyo deegaan ahaan. tan labaad ma la iman karnaa kartideed in laynagu daro chabtarka dib loogu eegayo dhulka dhulkan weyn ee inaga maqan ee jeshiga hadda afaafkeedii la fadhiyo xasuuq inta loo geystay city galbeedna lala wareegay awooddeed ma leenahay inaynu nidhaahno so haddii aynu taa karno we can turn waxaynu u bedeli karnaa isbedelkan yimid saameyn positive oo fiican
لكن هداي نداو نو صعب كنا أي نتونو رجع إن جف دي أتسابنا ورقد الله كنا أي شاب ديان تاريخه ومعلن وحي وقت جي من جستو دعي وحي وقت جي مل زنا ودعي وحي دعي حيلا مريم هي واحد دعي أبي أنت نكوز شرنا أنت أصلا هروه أتمنى يدانتو وحلم إذا دعي دونا مركا waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkaygii in aynu ka digtoonaano wax isbeddelka hadda socda oo aan weli gabagaboobin waana maasan